بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون أنا أقول دكتور عبد الرحمن عمر عنايا وكيل لك صاحبتي وكوي هورو تقاتيرتي بهذا وزارة عفوات كتسنا وحانو تعسيينينا إنو إلهي جنة لك ورابيو دكتور عبد القادر محمد نور او كما قاعد يرا قبله ايو دكتور عيسى رحمه حاجي جدي او ايغانا اسكو وقت اي دنتين لبدودن اي هاين دقاتير دي هره او مددير اسو شقي وزاره عفماتك قبله خونا شكوني سغال بقري افرتك وها تتكي حافظ اسكرر انا وحانا قانا اديردي حاج عثماني حج علمي يو المهي و المادرتي هاين يا حاس كيسي صفيو حج عثمان او انا ليرتي ساي الله نعريستو كقبل وحوها تقاتيرتي تدبي تميدي سود ميي كان سود ميي جامعة جوكو سلوفاكيا بلوك اللي يرهدو او اي كو يراين تقاتيرتي مركز بلوكاس كسود ميي او ها دكتور كيرلي يتطور فاطمة حاج وحو جوغي تقات اسبيتالك ابو هرريي او كون اي سقال بقول لعذني شن لعذني لعذي اي سادة دولة الصومالية ودسين لورنجر الدكفر كاسوا ايجا مامول كودة سارة اي هايين وحاكش قينا اي تقاتير فرقو ترسا او مركز جرتي انتا ميل او ريبارتوين كاها او داودة waxaa joogay doktor Ford Ate doktor Usmaan Farax iyo doktor Cali Yusuf qaybta qalliinka waxaa joogay doktor Maxamed Aadan Sheekh iyo doktor Munasir xaqqa indhaha sanka iyo dhagaha iyo cunaha waxaa joogay doktor Umar Dheere waxaa ka sareeyay nin Bayer liiraado oo Jarmal aha oo markaas wakiilka u aha EEC-da dhaqaatiirta ka shaqeynaysa degfeerna uu aha hormoodi waxaa kaloo shaqeynayay oo la shaqeynayay gabadhe doktor Rajis arurta waxaa joogay markaas Maxamed Cali Nuur oo ahaa wasiirkeena caafimaadka hore indhaha waxaa joogay Abdullahi Ilbi Bulale Foomka doktor Yusuf markaas wuxuu joogay qaxad oo wuxuu jiray kor dhaqaatiirta hore ugu horeeyay ahaayeen Cilmi Axmed Ducaale markaas wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo joogay waqtigaas oo shaqeynayay shanti farmacista oo ugu horeysay Yusuf Muye oo markaas qaabilsanaa daaweynta dhirta iyo baarista sunta doktor Altay oo qaabilsanaa food control-ka guud ahaanba baaristeeda doktor Umad oo markaas ahaa takhtarka daawada ee digfer clear oo toos loo sii jiray markaas waagaas ma aysan jirin asbima doktor Abdullahi Sabtiye oo asagana ahaa warshadii markaas clear oo taalay oo infas loo oran jiray oo daawooyinka oo dhan sameyn jirtay ilaa 20 items iyo flavoyinka iyo wax walba oo la siin jiray dhammaan gobolada oo intaas oo daawo kala nooca sameyn jirtay oo aad iyo aad u sarreysay oo aan loo baahnayn markaas waxyaalaha yaryarka in dibadda lagu codsado iyo Xuseen Barre oo keedka guud markaas asbiin ma jirin ee daawooyinku hayay intaas waxay ahaayeen dhaqaatiirtii waqtigaas jiray oo ku soo gaaray gabadhe oo asagana kamid ahaa waxaan leenahay Allah u naxariisto Ilaahay jannada ka waraabiyo Ilaahay heladiisa ka samarsiyo waxa kale oo soo wakiishay dhammaan dhaqaatiirtii hore oo ay isku soo gaareen intooda badan waagi la shaqeynayay barisabaadki waxa u tacsiyeenaya qaliif Yusuf Muye oo raggii degfer iska la shaqeynayay maanta ragga ka noola
iyo doctor maxamed cali nuur waa labada keliya gurubka waagaa shaqaynayay maanta ilaa hadda nool waxaa u tacsiyeenay khaliif mawlaana suufi shariif cabaas saalax idruus doctor bakistan doctor shafeec doctor cusmaan raaji doctor mataqaanaa cusmaan xaraari khaliif bile maxamed cabdi baydhabo faadumo jaamac doctor faadumo maxamed warsame doctor cara xirsi magan doctoreysa khadiijo saalax cabdallah miski khadiijo xaaji cumar khadiijo xaali cawl xasan qaraab doctoreysa siraad cusmaan kaahiye iyo doctor cabdulaahi cabdulqaadir cabdulaahi axmed oo loogu magac dari jiray waagi hore cruw laakiin hadda la yidhaha abuqeyr intaasoo idil waa u tacsiyeenayaan iyo nin odayaasha ugu waaweynaayo isku raran ka mid ahaa maxamuud xirsi cilmi dagool intaas waxay u rajaynayaan ilaahay inuu jannada ka waraabiyo ilaahay meel khayr qabta inuu geeyo ilaahay inuu jannadii fardoose ahayd uu ka waraabiyo saasoo kale waxaanu tacsida gaarsiinaynaa eheladiisii ha ugu horeysa xaaskiisii safiyo xaaji cusmaan iyo raxma xaaji geedi odageedii cabdisalaam faahiye